kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhageysiyaal ku soo dhawaada warbixinna aan idin ka hayno dagaalka ka socda waqooyiga dalka Ethiopia saameynta uu dagaalka Ethiopia ku yeelan karo dalka dariska iyo sidoo kale qaramada midoobay oo war ka soo saartay dagaalka ka socda dalkaasi Ethiopia aynu ku bilowno dagaalka ka socda gobolka ku yaala waqooyiga dalka Ethiopia ee Tigray saameyn xun kuma yeelan doono mustaqbalka Ethiopia oo kaliya balse waxa uu saameyn halis ah ku yeelanayaa dalalka dariska la aha Ethiopia. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo isku dayay in uu xaaladda dejiyo ayaa ka digay in xasiloonida Ethiopia ay muhiim u tahay guud ahaan gobolka geeska Afrika. Dalka Ethiopia waxaa ku nool dad gaaraya 110 milyan isla markaana waa mid ka mid ah dalalka sida dhaqsadaha u koraya. Wax walba oo Ethiopia ka dhacana waxa uu yeelanayaa saameyn ballaaran. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxa ay dawladda federaalka Ethiopia ku gacan saartay baaqiyada ah in qaab wada xaajood ah lagu xaliyo muranka kala dhaxeeya xoogga TPLF ee maamulka gobolka Tigreega. Taa beddelkeeda waxa ay dawladda federaalka weerar ku qaaday xoogga TPLF waxa ayna xukuumadda Ethiopia sheegtay in arrintani ay tahay mid arrimaha gudaha Ethiopia khuseysa. Dawladda ayaa ku tilmaantay dagaalkan howlgal amarka iyo waliba kala dambeynta lagu soo celinayo kana dhan ah koox yar oo doonaysa in dastuurka Ethiopia ay burburiso. Dagaalkan ayaa ka dhashay xiisad muddo dheer u dhaxaysay TPLF iyo dawladda federaalka balse kumanaan qaxootiyaha ayaa durbadiiba u qaxay dalka Suudaan taasi oo muujinaysa saameynta dagaalka. Dagaalka durbaba waxa uu noqday mid gobol ayuu yiri Rashiid Cabdi oo ah falanqeeya arrimaha geeska Afrika. Suudaan ayuu saameyn ku yeeshay sidoo kale waxaa ku lug yeelan doona dalalka kaleete ee gobolka iyo kuwa ka shisheeyaba sababtoo ah waa gobol istaraatiiji ah saameyntu waa mid weyn ayuu intaasi ku daray. Waxa uu sidoo kale rumaysan yahay in dagaalkan ay Eritrea oo xuduud dheer la leh gobolka Tigray ay sidoo kale saameyn ku yeelatay. Madaxweynaha dalka Eritrea siyaasa Wararkii ayaa saaxiib dhow la ah ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abi Ahmed. Waxaa sidoo kale aan shaki ku jirin in dagaalka ka socda gobolka Tigreega uu furi doono aag cusub balse ilaa iminka xukuumadda Eritrea waa ay beenaysay in dagaalka ay wax lugaha ku leedahay. Waxaa sidoo kale jirta halis ah in dagaalka ay dawladda federaalka diiradda ku saarayso gobolka Tigreega uu wiiqi karo taageeradii ay xukuumadda Ethiopia u fidin jirtay dawladda Soomaaliya isla markaana lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Ethiopia ayaa waxa ay durbaba Soomaaliya kala baxday ciidamo gaaraya 600 oo ku sugnaa xuduudda Koonfurta. Haddii ay xaaladdu ka sii dato isla markaana Abiy Ahmed uu ku qasbanaado in ciidamada Soomaaliya uu kala baxo taasi waxa ay noqon doontaa musiibo, waxay fursad siinaysaa Al-Shabaab oo dib isu aruursanaya mar kale. Waxaa sidoo kale arrintani la qaba hay'adda caalamiga ee xasaradaha oo sheegtay haddii aan dagaalka si dhaqso ah loo joojinin burburka kuma ekaan doona Ethiopia oo kaliya balse guud ahaan gobolka geeska Afrika ayuu saameyn ku yeelanayaa. Iyada oo xitaa aan la eegin saameynta dagaalka Ethiopia ee gobolka ayaa haddana dadka qaar waxa ay ku doodayaan in dagaalkan uu wiiqi karo qarannimada Ethiopia taas oo qudheeda gobolka ku yeelan karta cawaaqib xun. Waxaa sidoo kale dhici karta in qoomiyadaha kale ee dalka Ethiopia ay ku dhiiradaan dagaalka dhanaha dawladda dhexe. Mr. Rashiid Cabdi ayaa BBC-da u sheegay waxaad arki doontaa ayaa ah in gobollada ay xiriirka ka jirtaan dawladda dhexe isla markaana ay dawladda dhexe noqoto mid aan awood lahayn oo ay muuqan weyso. Balse agaasimaha xarunta Dohon Institute ee fadhigeedu yahay Nairobi Xasan Khanje ayaa qaba in ra'iisul wasaare Abiy looga baahnaa in uu khadka dawladda dhexe ku soo celiyo Tigreega si looga hortago xaalad ah in kuwa kale ay ku daydaan. Abiy ayaa u arkaa in arrintani ay tusaale xun u tahay gobollada kale. Dhaqdhaqaaqyo gooni u goosad ah ayaa waxa ay micnaheedu noqonaysaa in Ethiopia ay kala go'do taas oo micnaheedu yahay in ay noqoto dhamaadkii Ethiopia ka qaran ahaan ayuu BBC-da u sheegay Xasan. In arrintani la soo afjaro waxa ay isu keenaysaa dalka waxayna gacan ka geysanaysaa in dalka oo midaysan ay doorasho ka dhacdo sanadka soo socda ayuu intaasi ku daray. Dhinaca kale dagaalkan waxa uu horseedi karaa in kumanaan qof lagu qasbo guryahooda inay ka qaxaan iyaga oo dagaalada ka cabsi qaba. Tiro badan oo qaxootiyaha ayaa u tallaabay dhanka xuduudda Suudaan waxaana ay hay'adaha qaramada midoobay ka digayaan dhibaato bani aadanimo oo arrintan ka dhalan karta. Dawladda Suudaan ayaa aqbashay in la dhiso xerahooy u noqota 20,000
taas oo 80 kilometir xuduudda u jirta waxa intaas dheer in gabaabsi dhanka cuntada ha u jiro maadaama gobolka uu yahay mid uu si baan u saameeyay ayax cagta mariye dhul badan isla markaana todobaadyada soo socda laga cabsi qabo in uu dib u soo laabto sida ay sheegeen hay'adaha gargaarka ee qaramada midoobay dad gaaraya 600 kun oo shacab ah oo ku nool gobolka Tigreega taasi oo u dhiganta 110% gudahaan shacabka gobolkaasi ayaa hore ugu tirsanaa cunnooyinka gargaarka isla markaana ku dhawaad 7 milyan ayaa imanka cunno yari wajahaya gudahaan Ethiopia sida ay qaramada midoobay sheegtay haddii uu dagaalka sii socdo waxaa sii kordhi doona tirada dadka u baahnaan doona gargaarka baaxadda Ethiopia iyo istaraatiijiyadda booska ay kaga taalo gobolka ayay macnaheedu tahay in waxa ka dhacaya Ethiopia uusan ku koobnaan doonin oo kaliya dalkaasi haddii ay noqoto in gudaheeda ay dagaalanto ama xitaa dhibaato bani'aadamnimo ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ku kalsoon in dagaalkan uu noqon doono mid muddo kooban socda isla markaana waxa uu ku adkaystay in arintani ay tahay mid Ethiopia u taala balse haddii uu dagaalka sii daba dheeraado waxa uu saameyn halis ah ku yeelan doonaa guud ahaan gobolka dhinaca kalena qaramada midoobay ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaalka ka socda dalkaasi Ethiopia wararka ayaa sheegaya in dad badan oo rayid ah lagu laayay gobolka Tigreega ee ku yaala waqooyiga Ethiopia waxa uu u dhigmaa Dambeeyay dagaal hadii la xaqiijiyo waxa sidaasi ka digtay madaxa gudiga qaramada midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha Michelle Bachelet ayaa ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo wararka sheegaya in laga yaabo in boqolaal qof lagu dilay hal magaalo Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed ayaa ku eedeeyay xasuuqaasi inay geysteen xoogga daacadda u ahaa hoggaamiyasha Tigreega saraakiisha TPLF ayaa waxa ay beeniyeen in arintani ay ku lug lahaayeen hoggaamiyaha Tigreega Debrisyon Gabriel Mikael ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in eedeymahani ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn Abi Ahmed waxa uu sheegay in dagaalyahanada TPLF ay dhibaatadan geysteen kadib markii ciidamada federaalka ay ka xoreeyeen koonfurta gobolka Tigreega kadibna ay si arxan daraha u laayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan isla markaana ku sugnaa magaalada Maikatra dad goob joogayaalaha ayaa waxa ay xoogga daacadda u ahaa TPLF ku eedeeyeen dilalkii dhacay Isniintii sida ku xusan warbixin ay soo saartay hay'adda Amnesty International haddii la xaqiijiyo in dad badan oo rayid ah la laayay waxa ay noqon doontaa markii ugu horeysay oo tan iyo intii dagaalka uu bilowday dad rayid ah oo badan hal mar la dilo waxa aad u adag in warar laga helo goobaha uu dagaalka ka socdo sababtoo ah waxa go'an khadadka taleefannada iyo adeega internetka xoogga Tigreega waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan baaritaan caalami ah oo madax banaan oo lagu sameeyo dhacdadani balse Macheleed ayaa waxa ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda Ethiopia waxa ayna intaasii ku datay in mudnaanta koobaad ay iminka tahay sidii dagaalka loo joojin lahaa si looga hortago xadgudubyo dhaca dhinaca kale waxaa sii kordhaya dadka ka qaxaya dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga Ethiopia wararkii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia iyo dagaalada socdana xalay waxaa qaraxyo ay ka dhaceen magaalooyin ku yaala gobolka Axmaarada muuqaal uu soo duubay goob jooga ku sugan magaalada Bahardar ee caasimadda deegaanka Axmaarada ayaa waxaa laga dhex maqlayay rasaasta dhacaysa warbaahinta isaad oo la xidhiidhay hay'adaha amaanka deegaanka Axmaarada ayaa xaqiijiyay in laba goobood qarax uu ka dhacay waxaana intaas raaciyeen in rasaas ay ku xigtay goobta uu qaraxu ka dhacay ay ku sheegeen goobta shirkadda dhismaha ee Makalakiyaga hay'adaha amniga ee isaad ay la xidhiidhay ayaa sheegay in ay dhacdan xakameeyeen dhinaca kale magaalada Gondar oo isku xilli rasaasta laga maqlay ayaan weli wax faahfaahinaha laga bixinin muuqaalo goob joogayaal Bahardar ay doobeen ayaa laga maqlayaa rasaas culus oo la isdhaafsanayo war saxaafadeed ay soo saareen maamulka Axmaarada gaar ahaan xafiiska warfaafinta ayay ku sheegeen in xilliyo isku mid ah qaraxyo ay ka dhaceen magaalooyinka Bahardar iyo weliba Gondar waxayna ku sheegeen in hadda wax walba ay degan yihiin warmurtiyeedka ayaa waxaa ka mid ah cadowgu awooddiisii oo dhan ayuu isticmaalayaa si uu u fuliyo falal argagixiso shacabku waa in ay deegaanka ilaashadaan waa in ay istajiyaan oo ay ogaadaan in xilli dagaal lagu jiro wixii wararaha ee ka soo kordha dagaalka Ethiopiana
wararkayaga saacadaha soo socda ayaad ku daawan doontaan daawadayaal dhageysayaal.